بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأبح عبد الله آدم from أوسلو دلك النرويج. وحن هدي إلى هاي إدمان شعلان لها إن أن إذن لا يرقب صدو أرن maybe أي أنفع يلن كرتو والدك قربها كويس تعرور بلس أي آد أقصين دونتو والدك دلك النرويج إلى النور. وحا almost لبدا أسبوع قدم بيسي دل كان لوغا حد ليي أهرين أناغا نقصيسا وحا تيبيغا لغا سوصاري دوكومنتر يرا أو كسوابسان عرور دل كان لغا كحيي دل كي لغيي سوابت لوغيين أي كسوال اسنيت وحا ليرا دقن عليس معنى هيدو أي تهي عرور هل كان كل شيء maybe ku karay ayaa tarbiyada ka xumaatay hadhowti marka dalka ay dib loogu soo celiyay si maybe tarbiyad fiican u helaan who knows laakiin waxa la iska tusay documentary-ga caruurta oo aad iyo aad dhibaatooyin had gudub ah jirdil iyo silicsi lagu sameeyay wax aad iyo aad loogu xumaaday ahayd arintii dood badan ayaa dhalisay إذن بدن أيا كتيمت والسياسة ديي تدوبي إلا سيديد departments أيا أرنتا كوضا الشقينيسا سيدي حال لوغه للها So far هدان هاني سومالي محان كقباني وحانو كقباني وحانو كوفيا عنا هاني أو إنان هغنو إنان آمسنو إنان إنكرنو إنان إسدعيفنو إنان إسكدادا سينو هداد آمستان هدا شبه شب آتراهدان وحواله المام هيا ووال اسكت دين هيا وقالت وقالت وين او جهل نما كشتاليسان مانت وحانو هايسانا چانس دهبيين for two reasons كو هاي ادب بدن اما ديبارتمنتيال بدن ايا ارينتان كشاقين سيدا حلو وحلو labo waxaynu nahay oo inuu ogsoonahay jaliyad aad iyo aad tooshka lagu hayo xaqiiqdana waxay tahay tooshku haynta anaga ayaa sababnay wixii nalaga doonayo dalkan ayaanu ka soo bixi weyna waajibkeena that's why marka tooshku lagu hayo si marka tooshkaas aan isaga duuno wa inaan awood u yeelan karnaa in aan ka hadli karno dhibkan lagu soo eedeeyay oo aan negative social control oo macnaheedu ay tahay xuquuqdii ilmahaaga ayaad gudan weysay oo ay tahay waajibkaaga waalidnimo ayaad ka soo bixi weysay haddaba haddaanu ka aamusno arintaa waxay keeni kartaa حالك نلو كينا اما ينافعو اما يسونا افعين حالك نلو كينا انا نقادنو حالك لكيني دونان وينو اكسونان وحو نقون دونا حالك ليرادو secondary prevention يعني كهورتيجيتان كلابات اناك وحانو اوباهانان كهورتيجيتان كواد انتو كبلو دا مركا انا وحان امسانا هاي waxaan nalagu soo eedeenayo inay ku saleysan tahay integration xumaaday inay ku saleysan tahay tarbiyada oo xumaatay tarbiyada hadii wax laga bedelayo xaqee laga bilaabaa waa guriyaha iyo waalidka laakiin halka dawladda ay noo keen doonto wuxuu ku saleysan yahay lambar labo oo ah iskuulaadka in la xoojiyo caafimaadka in la xoojiyo kuwa hay'adaha caruurta u shaqeeya in la xoojiyo marka dhibkaaga mar walba waa ku dhex jirtaa laakiin markii dhibkaagii aad xalin weyso meelii u soo gaari lahaa kuwii wax ka qaban lahaa ayaa la xoojinayaa laakiin adigu u baahnaa caawimaad xal ma helaysid caawimaadda u baahan tahay marka haddee inaan ka wada hadlin wuxuu yahay as a waalid maxay tahay dalkan aynu joogno integration siyaasad ayaa ka jirta laakiin waa universal macnaheedu ay tahay qof motivation kiisa top 10 yahay ama qof base kiisa hoosna soo dhisan yahay ayaa ka bixi kara hooyo ama aabo ama family
dalka hadda yimid, beyskooda hore aan dhisnayn, caruur wata, dhici karta social ama trauma dagaal ah soo arkay, dalkan markay yimaadaan waqti ka dheer waqtiga siyaasadda integration-ka loogu talagalay ayay u baahan yihiin isdhexgalka iyo fahamka nidaamkan ah. Haddaba dadka maxay u baahan yihiin waa inaynu ka hadalnaa taa. Soomaalida halkan joogta waxaa nalagu tilmaamay inaan 40,000 plus minus aynu nahanay. 40,000 70% iyo ka sii badan waa Soomaali dhowaan dalka soo gashay. Soomaalidii ugu horreysay dalka soo gashay waa 1980-yadii wixii ka horreysay weeyaan. Soomaalida dalka soo gashay xilliga waa dad dalka dhex galay, wax bartay, shaqaysta, dhaqaalaha dalkan qayb weyn ka qayb qaatay. Soomaalida dadaashay jaaliyadda way ka dhex baxeen. Maxay ila qaarkood waxay isku dayeen dhibka jaaliyadda ka jirta inay ka hadlaan wax ka qabtaan. Ka hadalkooda wuxuu keenay in iyaga la eedeeyo, la tilmaamay inay dhaqan xun wadaan, in ay faasuudqaad wadaan. Waxay sababtay markaa dadkaas dadaalka waday inay ka dhex baxeen jaaliyaddii. Dadka hadda isku haray markaa waxay yihiin dad saacidaad badan u baahan. Laakiin ummaddan aanu ku dhex jirno mad madoob allah ku yaqaan bayna u nahanay. Nooma kala fiirinayaan Soomaali 90-gii soo galay, Soomaali hadda soo galay, Soomaali qabiil hebel, Soomaali gobol hebel, nooma kala fiirinayaan. Kulligeen same shit bayna u wada nahanay. Waxay nagu kala isticmaalaan ayaa waxay tahay caruurta iyada guryaha fiican ka timid ama shaqsiyaadka iyaga dadaalay, dadaalkiisa iyo sharaftiisa iyo wanaagu gaaray iyagaa naga qaata, iyagaa ku faantamay hebel hebel oo Norwegian oo waxaas qabtay bay leeyihiin. Kaayagii dhibka soo gaartay oo saacidaadda u baahnaa dhibkiisa annaga nagu soo tuura oo yiraahdaan hebel Soomaali ah waxaas sameeyey. Ummadda kale aan la noolaana markaa waxay noo arkeen inaan nahanay burden, culays. Maxaa yeelay kaayaga fiicnaana waa nalaga qaatay, kaayaga xumaana annagaa nalagu soo riixay. Annagayna ma naqaano in aanu hadalno, aan xuquuqdeena u dagaaltanno, at the same time dhibka jiran aan soo bandhigna ma naqaano. Laakiin waxaanu ku fiicannahay laba wax: inaanu is eedeenno iyo inaanu cabaadno. Labadaasna maanta lama doonayo. Haddaad waxaan ku bilaabay hadalkayga dulucdiisana ay tahay chaanis dahab ah ayaynu haysanaa hadda. Integration-kan siyaasadda dalkan ka jirta, dhibkan nalagu soo eedeeyey oo ay tahay caruurtayadii koriimadoodii inaanu gabnay, dhibkan kale nalagu eedeeyey mar walba oo ay tahay saboolnimo, dalkan saboolnimada ka jirta iyo saboolnimada anagu aanu aaminsanahan ayaa totala wax kala gedisan ay tahay. Ta anagu aaminsanahan oo saboolnimo u haysana ayaa waxay tahay gaajo, ilma hadduu gaajaysan yahay, saqaf uusan haysan ama guri uusan haysan, dhar fiican uusan haysan, dhaldhalaal aysa ka muuqan, waxaan u haysanaa saboolnimo, faqri baynu u haysanaa. Saboolnimada intan ka jirta ma ahataa. Saboolnimo inta ka jirta ay waxay tahay wixii aniga aan kuusoo sheega hadda oo basic needs ilmihii markuu haysto, uusan haysan baahidii labaad oo ay tahay waxyaalihii dheeraadka ilmaha u baahna xaquuqdiisa, sida in uu muxuu ayaa sports aadi karo, in uu banaan ka soo casheen karo, inuu dhar fiican xiran yahay. Hadda adduunka digital bay noqotay, iPhone, iPad, kombuyuutar casri ah waa la wada haystaa. Waxaasuna ilmaha hadduusan haysan dhar iyo kaba casri ah bay ilmaha qabtaan, waxaa hadduusan ilmaha u haysan. Taa weeyaan saboolnimada inta laga aaminsan yahay. Waana taa saboolnimada ballaaran oo ay jaanibka dalkani ay ku badan tahay, khaasatan Soomaalida iyo Pakistaanida oo kale. Laakiin annaga ma aaminsani saboolnimo uma haysano, waxaanu aaminsanahay gaaj ina saboolnimo ay tahay. Maaha taasi. Soo marka waa in aanu isla fahmi karnaa waxa nalagu soo eedeeya waxa ay tahay, si ilmaha iyaga berri ay dhaxal fiican ay nooga dhaxlaan. Maanta oy sabti tahay, hadda habeen bay noqotay, laakiin saakay aroortii ayaa aniga iyo gabar aanu isla shaqayno waxaa nalaga marti qaaday tuulo almost 4 hours oo isla u jirto oo Larabig la yiraahdo, arintan in laga hadla ah. Aad baan ugu faraxsanahay maanta gobolooyinka iyo tuulooyinka bilaabay inay arintan ka hadlaan, aad baa loogu baahan yahay.
halka waxa isugu yimid hooyooyin olmas sadan ba umalay in dumar isugu yimid ay ahaayeen kullu hooyooyin bal wada aha waxay yiraahdeen marka koowaad shirkan anaga codsanay in dumar kaliya isugu yimaadaan oo laga hadlo laakiin shirka dambe la qaban doono ayaa aabayaash igan lagu marti qaadi doon waa wax wanaagsan reer Oslo marka oo ay Soomaalida joogto kala badh iyo ka badan ay Oslo ay degan yihiin waa in reer Oslo ay role model u noqdaan Soomaaliyaasha gobolooyinka kala degan ee degan joogan waxaana laga doonayaa marka walaalayaal laba wax kow siyaasadda Soomaaliya ka jirta iyo waxa ka jira iyo fadhi ku dirirkan aynu iska dayno dalkan noloshiisa iyo siyaasadiisa ayaa naqoseysa especially markaanu ku jirno xilli siyaasadeedu aad iyo aad u adag badan tahay aynu u soo jeesano dalkan amuurihiisa iyo waxay naga qusayo iyo saameynta nagu yeelan karto labo soomaalideena dalka joogta guud ahaan khaasatan soomaalida Oslo joogto waa in eedeynta la joojiyaa waa in cabaadka la joojiyaa waa in dhibkana lagu soo eedeeyo maanta oo ay tahay inaan caruurtayadii tarbiyadoodii iyo korriimadoodii iyo baahidoodii aan dayacnay waa in aanu ka hadli karnaa waxa ay tahay war maxaanu dayacnay maxaa waa waajibka uu na saaraa maxaana laga doonayaa muxuu xalku noqon karaa waa in aynu intan isugu nimaadno aynu ka wada hadli karnaa dulucda hadalkayga dhana waa inta weeyaan I hope inaan wax fiican sheegay wixii qalad iga dhacay iga cafiya waa maraq santiin wasalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatuh.